كمدة سلادين تغاشة وحقرت كدلني يرضي هوين كبريغة مجالة هرقيسة وما تشير شرائط قبطي ايا وحي شاقين اني متلين سلادين كتير سنديقان كوداسيو وطاقر مدكورين تايو قولها قورتي دو سميين حكومة دا مدحوين السيلان يايو قولها وكيلة دا نين باين انطقنا للاي دي تابيه بكور عبا مقور سنية وعلا عبا مقور قبنويلة دوليسة بسنبت قرع عليه aba ma garanayay buu labada ma qad garatay baad guurna garatay buu horta salaadinta beesha bintasha waa tayada ku xiran ee ma tacid aad eegsato tacida iyada ku xiran beesha ka hadasha maamad xilliga inuu bakayn ku jirayna maamada meel aan yahay jirtin bay marta maamada wax laga dhigay reerka dhaxdiisa reerkaana ku koobnaa jirtay horta waxaanu ka raali gelinaynaa hadalkii xalayta ahaa ee nimanka cabaadaas taayiraahdeen beesha bariga hargeysaan matalaa ummada reer Soomaaliyeed oo ka raali gelinaynaa xaal baan ka bixinaynaa talabaad reer kuma aha wax saddex matalaan ama li afar matalaan ama shan matasho oo ka ballaaran yahay waxaanu ka xunnahay oo beesha Soomaaliland meel kasta joogan gudaha iyo dibed aanu ka tacsiyeeyneyna hadalkii ka soo yeeray nimanka cumaamada sitee salaadinta sheeganayay bariga Hargeysa tacsiib aanu ka siineyna beesha Soomaaliland hadalka waanu ka xunahay inta waxa ay raacay hadii qof la daba taagan yahay xagga dambe laga taagan yahay uu beesha matelo oo miidiyaha istaago iyaduna waa nasiib darro nasiib darro wey inta waxa ay raacay kororsiimadii la sheegayay ee ka baxsanayd kororsiimadii ka baxsanayd tii commissionka waanu cambaareynayna waanaanu ka soo horjeednaa mana aqoonsanaanayno mid aanu aqoonsanaanayno raacsanay maaha waxa inta ay raacay xusbiga la yiraahdo wadani taageerayaashiisi la xidhxidhay ee dulmiga lagu xidhxidhay ee sida qaabka xun loo xidhay aqaladooda loogu dhacay taana waanu ka xunnahay waxaan ka hadlayaa nimankii salaadinta sheeganayay ee shalay to bariga Hargeysa sheeganayay bariga Hargeysa balood la isku haysta maaha 12 baan ka tiriyay koobiyo toban iyay ahaayeen waxaanu leenahay halkan waxa fadhiya beesha maamba warkeedii nin hadalkoodii xalay ta rumaystay waa nin gobol baas u dumay oo aan aqli lahayn oo aan saaxiib aqli ahayn ee ka fikiraya meel kale nimanka waxaan leenahay anaga nama matalaan nama matali doonaan la ku soo dhalanaya hadaan nahay beesha bari Hargeysa anagu muddo kordhinta madaxweyne Sinaay loo sameeyay ma ogelin mana ogolaadeeno waanu diinay xukuumadda ma aqoonsan maanta laga bilaabay xukuumadda ka jirtaba waxaan taageersanay hadalkii gudoomiyaha xisbiga wadani aanu gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciiro ee ahaa inaanu taageersanayn muddo kordhinta ay golaha guurtida ku dhawaaqday anagu ma doonayno in Cabdiraxmaan loo kordhiyo baarlamaanka waxaan doonaynaa in Cabdiraxmaan uu ka tago baarlamaanka Sinaayna meesha ka tago